mid ka mid ah maraakiibta xoolaha ka qaada dekedda magaalada Berbera ayaa ilaa 46 tahriibayaal Itoobiyaan ah oo mid ka mid ah geeriyooday ayaa goor dambe soo gaarsiiyay dekedda magaalada Berbera. Tahriibayaashan Itoobiyaanka oo laga soo badbaadiyay meel 50 mayl u jirta biyaha Soomaaliland kadib markii ay la qarqoontay doontii ay saarnaayeen oo ka soo kicitintay dalka Jabuuti iyagoona u sii jeeda waddankaasi Yemen, si uu noo sheegay mid ka mid ah tahriibayaashaasi. جناب علينا روحنا جيبوتي بعدين على جيبوتي مشينا 3 ساعات في البحر 3 ساعات في البحر بعدين الجلبة خربت ونحن جلسنا في البحر جلسنا في البحر 7 أيام بورين أكل بورين مياه بورين أي شيء بعدين ندور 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 جلبة ما فيش بحر جلبة ما يجي عندنا تليفون ما في كل أي شيء ما في بعدين احنا رجعنا جلسنا 7 أيام مالك حين كنت كذا سومالي لان عبد عبد الله حسن مطان يقدم يها قبل كصاحل انجنير احمد عثمان حسن ايا يقون هالكا سيكا هالي وحانا يشيغين يسوي نسو لوينيان داد كان تهريبيا شا ايو لشي دالك ايتوبيا داد تهريبيا لو لفلا ينيهين تهريبيا داد كان وحان نوصو شيغي ادان نهي وكالة دي دكذا مامل كدكذا سومالي لان وحان نوصو شيغي مركبان نوصو هالي ميل الى كنتو كيلومتر inoo jirta oo dhinaca cadmeeda ayaa la sheegay in doontaasi laga helay dibadda marka baa soo jiiday way yimaadeen tirada imika aan joogno waynu qofeyam gareynaynaa laakiin waxa weyn loo sheegay in tirada imika aanu hayno in kasayna hubineyno 18 dumar iyo caruur iyo 64 qof baa markaas siiriyay soo qolada reers bish cas bay qaadeen marka lambarku waa caynka qof isagana waxa jira qof meeda qof kale meedana laba qof oo meedana wala sheegay ama qof kale meeda dadkaas waxa ay dad tahriibayaal ah say sheegeen waxay ka bixeen xeebaha Jabuuti ayay ka bixeen Yemen iyo kulli dhankaas ay u socdeen say sheegeen halkaas laashka ka xumaaday marka aad aragtan laashka ay saarnaayeen tirada lama inta leeg wadiyabaysan waa wax yar oo maxaan ku dhahay aan waxba qaadi karin huuri yar ah ayaa dadkaas oo dhan lagu biimeeyay oo la saaray intaas horta annaguna hadda gargaarka horeey baan u sameeynay waxaanu geynaynaa meelo maxaan ku dhahay caafimaadkooda lagu keergareeyo si emergency ah kadibna kulli meelihii ay maxaan ku dhahay kasoo ka yimaadeen marka dambe insha Allah loo celin doonaa sidoo kale iyaguna waxa halkaasii gargaar u fidinayay hay'adda barakacayaasha ee Soomaaliland iyo sidoo kale ururka bisha cas oo iyaguna halkaasii ka qayb qaatay taakulaynta dadkaasi tahriibayaasha ah ee la soo badbaadiyay anigoo ku hadlaya afkii hay'adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka waxaanu galabta qaabilay dad Itoobiyaan ah oo muddo siday sheegeen 7 cisha dooni la sabaynaysay saan wareysigooda ku helayna ka baxay xeebaha Jabuuti dadkaas dhamaantood waa dad Itoobiyaan ah tirada guud inkastaanay wali xaqiiqsanayn haddana sida odhici horeysa aanu ku hayno waa 18 dumar iyo ciyaal isugu jira oo runtii aan waaweyneyn iyo 45 raga anagoo ku hadlaynaa afkii hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka markii naloo soo sheegay maanta aanu ka wada tashanay maamulka gobolka iyo degmada waxaanu heegan gelinay hay'adihii nala shaqeynayay ama sidii caadada noo hay qaabiladii aanu qaabili jirnay dadka magangaliya doonka ama dadka sidan oo kale u tabaaleysan Maxamed Cali Dhuux Telefishanka Caalamiga Badcast 24 TV magaalada Berbera.